kulantii wacan oo wanaagsan dhegaystayaal meel kastoo aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka howlaha guud dhulka iyo guriyeynta jamhuuriyadda Soomaaliland todobaadkan barnaamijkeena waxaa marti ku ah sidoo kale qaybtaan nashqada waxaa ku jira qaabka nashqada dhismeed oo inuu dhismahan iska xajilayo culaysyada loogu talagalay oo ka mid ah rarka joogtada ah ama rarka ku talagalka ah iyo inuu siinayo qofkii rarkaasi nambaradii loo qaadanayay oo laga soo qaatay standardada caalamka ee ku base gareysan so documentkan standardadu ama meelaha kale soo qaadanaya waxaa ka mid a British standards iyo Eurocode ayuu qaadanayaa as a standard reference. So sidoo kale qaybtan saddexaad waxaa ku jira adeegyada dhismaha oo ay ka mid yihiin qasabadii biyaha marinadii hawlmareenada iyo kahorta sidoo kale qayb ka mid a ayaa waxay sheegaysaa kahortaga dabka waa qaybtan saddexaad un qaybta ka mid a ayaa sheegaysa kahortaga dabka. So dhismayaasha waa in loo dhisaa si looga ilaaliyo dadka degan dabka loogana daadburayn karaba waranaya waa inuu yeeshaa meelo fudud oo looga bixi karo waa ina walxaha laga dhisaya dhismuhu ay dabka iska celin karaan soo meeshay ku xidhan tahay meeshu hadday matalo kale meera tahay 2 hours 2 saacadood oo dabka iska xajin karaa gidaarka iyo wax kasta oo buildingka ama dhismaha la gelinaya waa inuu saacado go-an iska celin karaa dabka ama iska caabii karaa dabka. Marka sidoo kale waxaa ka mid a dabgelinta oo dabgelintuna wuxuu odhanayaa waa in si fudud metelo kale waa in si fudud loo heli karaa meesha dabka ugu weyni kasoo gelayo guriga ama meeshaa la dhisayo si loo baktiin karo waa in xadhkaha dabka qaada ee dhismahaasi ay awood u leeyihiin ay ku qaadaan qulqulka dabka. Sidoo kale wuxuu qaybta afraad waxay sheegaysaa dhismaha ama shaqada dhismaha wuxuu sheegayaa in in warbixino joogto ah iyo tijaabooyin sirboodadoodii iyo warbixinahoodii sidii loo qaadayay ayuu tusayaa ama tusaaleynayaa. Sidoo kale wuxuu sheegayaa in goobta shaqada loo sameeyo shaqooyinka si iskugu xigxigaan iyo waqtiyadooda cayiman in loo soo diro ama loo sameeyo hadduu project weynyahay program waxay dhahdaan construction program luqadaha kale construction program bay dhahdaan and sequence of construction labadaaba waa in lagu soo daraayo de programka ku sheegaya maalintan xagalaa la dhisayaa maalintan si injineerka goobtaa tegaya ama shaqadaa la soconayaa uu u isticmaalo uu waqtiga halkan uga raaci karo waa ina construction program loola soo diraa. Sidoo kale wuxuu sheegayaa in notifications waxa dhahaa ama ogeysiimo waxa dhismaha ka dhacaya haddii maanta la shubayo floor ama beam waa in lasoo ogeysiiyo si injineeradii waqti go-aan si ay usoo eegaan si ay shubka u tijaabsadaan haddii dhakhtar la dhisayo ama meel publica la dhisayo waa ina tube test ama waxa la dhahaa in la tijaabiyo sagbada lagu shubayo aqalkaas waa in la sameeya. Soo markaa waa ina qofkii wax dhisayay ama dhismi contractorkii ama ninkii shirkadda lahaa ee wax dhisayay iyo kii meesha ka mas-uulkaaba waa inay soo ogeysiiyaan hay-adihii kormeeray. Sidoo kale waxaa ku jira qaybta afaraad waxay ka hadlaysaa agabka dhismaha. Qaybahani waxay hadhow doonaan insha allah noqon doonaan qaybaha ay building codkeen waxay doonaan building material ayuu yeelan doonaa code leedaa codkaasi waxay develop garayn doonaan in magaalo kasta oo dalka ka mid a ama meel kasta goob kasta
قالب كان اسمه إيكو وي ناتشرال يلا وحنا قلنا هنا ناتشرال ريسورس أما عقب دبي وحياه وحلاقة دي صد دبي يعيد الكينو يلا وهذا فر بدن سومركا إن لا استعماله ما رها عديم ككلا عن example خصو قاتو قبل كسنات رجاب وحكي عيد هذه مركا لهلي كرو وحكي كل شيء دهنا سيدا تجح جوري لقى ده سكره سيد لقى معرمه شاطر كي جوري لقى ده سي سو عيد يرايد نتا هذه مال حابة لقى ده سيو وين الأغنى ما سيد كان عاد قبل سنين سبوس سنين سيد كلا إنه نينكي ألات سود تشيني oo waxaan waxa la kaashan doonaa waaxdeena quality control ama waaxda quality control ka ee dalka ayaa iyaguna wada qorshe kana u sii caawin doonaa anagu dhismihi meelahi laga dhisay in dadka alaabta loo soo dhigaya ay wax sax tahay on caafimaadka waxa balan caafimaadka dadka wax yeelaa jira on oo aan wali Soomaaliland baan wali laga saarin laakiin insha Allah la rajaynayo بان لغا سارة لنا ايبو سو واحا كميدا اسبستوس هدي واحان انان واح اسبستوس كجرو انغستو ودوان بادون عالب غلقا مدنوعي انان سو مالان لكياني كرين كوا اميكا كودي سانا ان سكو دايدو سدي لو دي لو كلين غرين لها اما لوغو خرطيق لها انان واحكو انان عاف ما درفو خوز غريان دادكا سيدو قلا واحا قيبتا كجرا قيبتا افرادون قدو بغارا و اي كميتا اي واح ليدا مقدو هدي بسمه يدل على دسا او خساره كانو خساره هاسي و خسيا يو شيغيا خساراس انتيبا نيكا بسمه دسايا ادسمه هادساي الا لا سوبرفايس كري لا ايغي انو وخي صحا ود استعمالي انتيبو لي هي وخا لا يدالا انديمنتي انشورنس اما ماركا وخا سدمو يرا تابانيا سدو كلو وخو تابانيا حالادها غوبتا هدي ميش لا قوديو hadii meesha arrinta jeebsa ay u baahantahay waxa soo dhambu detail gareynaya sidoo kale qaybta shanaad ee sheegaysa degsiimada waxay sheegaysa ogeysiimaha loo dirayo iyo kormeerka habraaca kormeerka dhismayaasha oo waa dhismiimo kala dhameystiro markeebu u yahay in la ogalaado injineerkii muxuu qoraya muxuu eegaya muxuu tijaabinaya nadaafada guud badqabka sida inuu tijaabiyo meelahi fire alarmku ma shaqeynayaan meelahi nadaaf meelahi bulaacadaha oo dhan ma shaqeynayaan in wixii wax dadweyne loo siideyn karo sidoo kale waxa jirta qayb ka hadlaysa fulinta oo waa qaybtan waxay ku jirtaa qaybta ugu dambeysa ah waxyaabaha dheeriga dheeriga qaybtaas waxa ka hadlaysa fulinta ciqaabta soo hadii qof u dhisayo ismayaashan kor ku soo sheegney dhismayaal dadweyne dhismayaal dadweynaha u furan oo metelo kulku waxa soo gali dhismayaasha ganacsiga haddu qofku meel ganacsi dhisayo uuna qof go'de karee soo gali yaa ama uuna qofta uu siyo geysiinay qofku ay jirto meeshaas waxa ku soo hoos galaysa dhismayaasha habraacan lagu bilaabi doono insha Allah so marka waynu wuxuu qofku soo ogeysiyo inuu soo ogeysiyo qofkii aan soo ogeysiin inuu dhisma saasa dhisayo waxa ku qoran in loo aqoonsan doono in dambi galay sidoo kale habraacan waxa ku jira lifaaqyo lifaaqa ba oo sheegaya jadwalo ah inteeba baaki looga baahanyahay ama inteeba gaari digasho loogu talagalay qofka dhisaya cusbitaal ama halka ama xafiis ama meel dadweyne inteeba baakina inuu dhulka inteeba dhisi karaa inteeba baakina laga rabaa marka jadwaladaasi dhammaan habraaca qaybiisa kala duwan oo dhan waxa tiibladoodii baa sheegaya lifaaq qalo ta la yiraahdo ku jira kaasoo ka hadlaya marka qofku dalbanayo codsiga iyo halku ka bilaabayo iyo waraaqaha dirayo iyo injineerka soo supervise soo eegaya ama soo kormeeraya waraaqaha soo dirayaysna cidda saxiixi doonta cidda mas'uuliyadda kormeerka leh cidda u sheegaya habraaca so waxaan ku soo koobi hadalkayga waxaan ku soo koobi habraacan muxuu muhiimad u leeyahay dadka Soomaaliland habraacan horta muxuu dadka Soomaaliland dowlad ahaan buu leeyahay horta waxaan ku horeeyay xagga dowladda Soomaaliland aragtida Soomaaliland 2030 ayaa waxay oranaysaa dalku waa inuu yeesho shuruuc badqab ee dhismaha
sidoo kale waxa sheegaya qorsheena qaran ee shan sano soo socda in loo sameeyo Soomaaliland shuruuc badqabka iyo tayada ismayaasha sidoo kale waxa ku jiraan qorsheena qarameed ee shan sano soo socda in dalka loo sameeyo guriyo jaban oo dadku awoodaan in dadka barakacayaasha guriyo loo sameeyo waxaan oo dhan hadii la sameeyo barajiga waaweyn waxaa laga yaabaa in dad kale invest gareeyaan ama lacag kale loo raadiyo oo ay kimbiriye qaataan kimbiriyadani waxaanay weydiin doonaan Soomaaliland ma jiraa system sharci oo loo raaco dhismaha waa inaan haan lahno tani way caawin doontaa insha Allah waxay ka caawin doontaa in dhaqaale loo raadiyo dhismayaashaas mustaqbalka sidoo kale waxay qaadi doontaa hadii xitaa bangiga Soomaaliland maal geliyo guriyo qaran la dhiso ama shaqaale ama qaran ku dhiso guriyo waxay tani caawin doontaa in lagu kontrolo hantida qaran ee meesha la geliyay sidoo kale dadweynaha waxay ka caawinaysaa in badqabka naftooda iyo maalkoodaba insha Allah la badbaadiyo oo inay nagu dhicin ma dhacdooyin sidii maalinta dhowteen ugu dhacay suuqa waayeen inaan insha Allah ka gaashaamano وبالله التوفيق انتظر الشكورية waxaa dhageystayaal waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijka hawlaha guud dhulka iyo gurinta jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay iska kaashadaan idaacadda radio Hargeysa codka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waliba wasaaradda hawlaha guud dhulka iyo gurinta Wa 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 w